أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo wada warka galabnimo ee calan sida maydiyo fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo qamaysa xadba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog culus oo ooda ka rogay madaxweynaha hore ee galmudug mudan ee xaaf ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iminka talada haya ee galmudug qorqor uu xasuuq baan u geystay ilaaladiisa gooniga ah waxa uu yiri madaxweynaha hore ee galmudug xaaf saddexdii sano oo aan joogay galmudug dubihii la ii adeegsanayay wuxuu ahaa axmed cabdikaari qorqor wuxuuna sababay inaan cadaado ku dulmaro diyaarad isagoo laayay ciidamadii ilaalada ii ahaa ayuu yiri in muddo ahi ayuu aamusnaa mustar xaaf ayaa iminka waxa uu rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in qorqor oo iminka ka hor istaagan yahay xaaf inuu noqdo xildhibaan maadaama uu qorqor ku xoog badan yahay magaalada cadaado si kastaba ha ahaatee arrin sir ahay oo in muddo ahi qarinaya mastar xaaf ayuu iminka ooda ka rogay isla markaasina axmed cabdikaari qorqor waxa uu yahay dhiigcabe lasoo adeegsaday madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa kursiga si awood oo xoog ah ku fadhiisiyay qorqor ilaa iminkana uu ku fadhiyaa madaxweynihii hore galmudug xaaf ayaa iminka waxa uu yidhi waxaa laga doonayaa qorqor keliya in uu cadaalad u sameeyo galmudug ummadda soomaaliyeed cadaalad ayaa deeqda ayuu yidhi dhinaca kale isla qorqor ayaynu ku jirnahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qorqor ayaa goor dhoweyd oo maanta ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiyey liiska xubnaha beddelka ah ee cabashada laga soo gudbiyey wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne qorqor ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku mateli doono maamulka galmudug kuwaas oo gaaraya afar xubnood xubnaha lasoo bedelay afarta ah ayaa saddex ka mid ahay qayb ka noqonaya guddiga heer dowlad goboleed iyo xubin xalinta khilaafaadka ahi dowlad goboleedka galmudug ayaa noqonaya maamulkii u dambeeyey ee soo gudbiya beddelka xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay kuwaasi oo guddiga xaqiiqo raadinta ee ra-iisul wasaaraha u magacaabay ku heleen eedeymihii loo jeediyey kow yaxye cismaan geedi laba mahad cabdulaahi maxamuud saddex xaawo aadan yare culusow afar ayaan cabdiraxmaan maxamuud bismillaahi raxmaaniraxiim saddex iyo tobankii juun laba kun kow iyo labaatan mar kale waxaan joognaa hoggaanka baarista dembiyada ee cid maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii juun 2021 ayaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da ee ciidanka booliska Soomaaliyeed uu gacanta ku soo dhigay 72 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed 72-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar waliba dhalinyaro u badan 3 qof oo rag ah iyo 2 qof oo howlwadeenna ah isla markaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxooda wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn islamarkaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga la leh ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed wax fakar aan ka haysanin dhacdooyinka noocan ah adduunka oo dhan waxaa ka jira hay-ado caalami ah oo ugu horreysa hay-adda United Nations Office of Drug and Crime UNODC ay ka mid tahay tababarada gacanta marka sasiisa ciidanka booliska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba galabsan Sub-Sahara Africa oo ah qaybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay 26 dal 2018-kii waxaa laga diiwaan geliyay 26-kaas dal ee Sub-Sahara Africa cadad kiisas ah oo aad u fara badan kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dhahan kartaan bogagga websaydada caalamka ee lagu diiwaan geliyo ay dhigayaan 417 ka mid ah dadka tahriibaha bariga afrika ka tahriibay yihiin rag 72% ay yihiin dumar saasoo kale 72% ay yihiin wiilal dhalinyaro ah 32% ay yihiin gabdho da'yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibay dhammaantood waxaan u baahanahay in arrinta ummadda Soomaaliyeed ay fariintan qaataan ay ku baraarugsanaadaan oo ay diyaar u ahaadaan lana socdaan siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka war hayaan caruurtooda halka loo wado siday u socdaan la saaxiibaan la dhaqmaan ogaadaanna dhaqdhaqaaqii habdhaqanka caruurtoodu ay ku socdaan maxaa yeelay dhammaan kiisaska
هيوم ترافيكين كل حريرة هجان كبارز دمبيدي سي اي دي دو قعدت كل جاي وحد بس صعد والدين أن وح ورقة أي وعالة عروت ودوهين ماشى أي صعدان أي ماشى كي مدني وحيد بعد سنين هلك أمر كانوا جبحه دنك كلا حالي لبيت طبعا كي بيش جون لبكون كوي لبعطن شلي حال فيت كي أبارة هل ساعة لبعطن يا لبوا أركي ميت قف دمرة حافظ قلم ذوك كتر صندق ماذا بركين لي قبل كمنادر مرحوم الداس ولقو مجاعبي كري عاش محمد عبد العزيز إنه هو يو راسو سراب عثمان لبعطن كري هي كودلاتي قلا في إسلام مركان الدقنيد دق ماذا جرس بالي تاسو للدليل إسلام مركان ميت كي ده لقاهري حافظ داس أي الوسو ورقي عينك بوليسك الصومالية أرين تاس دعوة داس ديلك عاشو وأرين هذا فولحم قويسكي هلدي يقرأودي أي كلمة طي عاشنا وحالين نهينا لله وإنا إليه راجعون إلهي إذا نحرسي كنا هسيو قويسكي دي يقرأودي ذاتك أي كباحدنا سمر يمان هسيو وقانك بارس دنبيد عيدك بوليسك الصومالية وحاس على بارس أرين تالوو كورقليو ولو أي سنية إلا حد أنك عمت الوهينين لكن أي سعودان بارس يدبق الله لحرير أرين تاس sida horeba dhowr jeer u dhacday ee ciidanka booliska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kale taa dabagalada iyo la dagaalanka ee ka hortaga iyo ka dabtaga falalka noocaas markay dhacaan dhowr jeer kala duwan waxaan u soo qabanay ee eedaysanayaashii falka ku lug lahaa ee dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas xamar ka dhacay oo eedaysanayaashii ay baxsadeen gobolada laga soo qabtay kiiskii u dambeeyay ee gabadha degmada Wardhiigley ninkeedu ku dilay saaso kale gacanta lagu soo dhigay waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed ee saano kale to maxamed caasho waxaan rajaynaynaa eedaysanaha falka ku eedaysan oo kiiskaas geystay in ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono isna cadaalad la waafajin doono waa maasantiin salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh walaa wa salaam waxa maanta guriyaani naga soo banaandhiyay ilmeheni oo naraka ka haystay toban kun oo ilma oo naraka ka haystay oo la yiri qadar aan la geyn ayaa qadar aan la geyn dalka la tariga la geeyay la gariyay dagaalkii Itoobiya ilmeheni ilaa hadda laba sano wax wara aanan ka hayn la ilmaha aanan ka hayn aniga wiil aa iga jira laba sano ilama soo hadlin noolal iyo geeri wuxuu qaba ma aqaan ilmaha tobanaanka kun ee cunug hadda wixii islaara wixii ummadda nabi maxamed wixii jeedhaxa ku yaal wixii islaama shahaada islaara ummadda nabi maxamed wixii wax noo qaban karaa noo qabtaan wixii wax noo qaban karaa noo qabtaan ilmeheni meeshii la geeyay noolal iyo geeri midna ma hayno in guryaha lagu dhisto beeraha lagu fasho dhagaxay u ururiyaan la tariya la sheegay hadda wixii islaama ilmeheni waxa ka qabtaana wax ka qaban kara islaana ummadda nabi maxamed salaamaya ummadda muslimiinta meel walba joogto waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogaan madaxda waxaan ka codsanaynaa culimaadiinka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa aqalka sare iyo aqalka dhexeba waxaan ka codsanaynaa owlaadeena in gacanteenna lagugu soo celiyo oo mar uun xurnimo la siiyo oo mar uun aan murugtaan ka raysanno war hooyo baan idin dhalin ma hooyo baan idin dhalin maxaa dhacay maalinkan muslimnahayna maxaa dhacay ilmihii baahi baa laysay ilmihii gaajo baa laysay ilmihii caafar baa laayay ilmihii way isgoosteen way leedeen qaar way goosteen qaar dirbiiday taagan yihiin war wiil soomaaliyeed toban kun oo soomaaliyana soomaaliya nagama baxda toban kun oo cunug nagama baxdee war raggaw duubka isku xira duubka isku xira aa duubka dhegsada waxa weeye haweenkeenni jidkay joogaan annagina waan joognaa wiilashiina ma hayno saddex dhiboo isku daran aan haysa waxaanu ognahay markii hore wiilasha in qaar ku baabeen dagaaladii intii ka soo hartay in naloo keeni waayo waa nasiib darro in intii ka soo hartay naloo keeni waayo oo ayagiina loo daba tiro la siin laayo waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wiilasha inta ka hartay oo elatareeya baabi'inayso beeraha ku falanayso in naloo soo celiyo inta hartay oo beeraha ku falanayso oo isa irsaaqada siinayn oo labaatanaba maalin dhimanaysa in nala ku caymiyo in nala ku caymiyo ayaan codsanaynaa waxaa loo qabaa tirkaba in maalo qala mar walba isla soo dayo garaa la keenaa
أنا لكن ما أنت وعمر وشيء إن ذلك يسري يسليك حي يشور بيعك تقال مليان وإن يسري يسليك تقال مليان من المدح ويني وحي بنتين وابنتين وحكارنا بيت كودي إنتي مولولا وحن قارنا إلى أوبا كلي نوكيتي أنا وحن قار سنينا أنا ومن المدح ويني أوبا كلي يقا كل ما نشيني وكل ما نصاحيني إن هذا الشيء شيء أنت زاحمتي من ربي حويني كما يريو كما آخر سنة يو إن أتراني كي هو ساحل بلين كي هو عالو بينا إتوبيا هو ساحل بلين من ربي حويني عندي عيال كي أما وال كي وعدو يولي لي وحاوه يولي لي وعن راني كي أحي وهو راني كي تاي وعادك راني كي يهي فلسطين ويا فلسطين وهذا الإسلام وهذا الموضوع شكتي أنا ما أخانو أنا لكن ملشيعي وعي مري ويسي أنا كرادة رما ثبرا إيدر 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 يرسموه وحن وشيعي نمنك دولة عروتنا نوكينا قاسة نعتك لما بالله الله يا بابا يعني دي دولة روبل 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 رئيس الوزراء سومالي أيده جهنم وخصوصا هذا بتبادي إله بتبادي روبل عروتنا ما هذا نوكيني وينن أديرون له شجاعة لأن سوماليا جهنم كبت بعد سياتة خيانة كوجر كنا نوشك والله ده أنا كوجري عرور ثم كان روبل واحد وقتا إنه عرور هذا أيهن إن أتى عرور سوماليا وعنو ما هد علني يا إلهي يا محلة إلهي كزوكي وعنو ما هد علني يا حسن شيخ محمود إنك كدر مقعد معه عبد الرحمن عبد الشكور هلا هاي كارلين أيده هني ما سوماليا تلسوليو وهم هذيلني يا لكن روبل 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 جهنم سومالي كبت بادي سلاح كبت بادي عرور تاني نوتو علي لا بدا كلانا مالا الله سياسي أفورقي الله ينعلك الله ينعلك 60 داية مقعيقوا ماما سيلي سيلي محمود الليلة بحان تاقنا هاي لبر أفر waan u banan baxaya oo banan baxaa u soo baxay wiil yar oo aan dhalay oo kaligiis ba kalahay ilmo ba kalahay kaligiis ayaa iga maqan oo farmaajo oo electricity geeyay wiilkaygi waxaan ka rabaa in la iga siiyo farmaajo caalamka adduunka adduunka iyo caalamka wiilasha Soomaaliyeed oo 5000 gaar ah inuu soo celiyo oo uu keeno ayay wiilasha garbe ku wardambaysay wiilkay waxa ay ugu wardambaysay wuxuu iga maqan yahay sanad iyo 8 bilood oo iga maqan yahay wiilkay aan waxa ay ugu wardambaysay muddo laga joogo 4 bilood 5 bilood mar ila soo adduu hooyo waa kula hadli lahaa hooyo waa kula hadli lahaa waxaan ku sheegay ma ku sheegi karo hadda uu yiri nin la agtaagan yahay oo qoray lagu hayo ayuu ila eka oo xor ahayn
مركو وحنا كعتصرينا عالم كأدون كعتصرينا المهن المهن وحلا قدر بالله إنه قاعد يا بركو لوجش كي المها حد قدر أرنت أس أنا وحكوجن وشغل يكون وأنا قدر كسر جوابتا وضل مسلم لا وأنا كسر جوابتا أو سكبري يا شاع حد المهن وحكوجن هنا وأنا المهن إنه ومهن لوجش شو شكتا